أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد وركز وحنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً آد نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قم بيل كفرو داو وراركي قدن بيه واس وحنمي قميسا قد بح أساسي هاي نوصو سعلو فضلاً نلاتشوك سند قورا وعنو مدى صوماليات قار أهان بحدو كوحيران أعلن سيدة ميديا حق حساسية داني او ارين فرماجة او سمكو فرحين دماعسان ايو سعودال كيسا نيروبي إلا تسمايو بدهوينا بدلان سعيد عبدالله داني ايا الله فيلا يا انو سفرقو كلبيه يمقالو ينكا بايدابا كسمايو إلا نيروبي تضبات كاني ولي سعاد لوما اوغا وجيد كداني او تاقا يو سدح داسي مقالو بلسا وحي كسو ادي ساحل للدراد لصو ساري جدول كدورشة دا سوماليا هذا الحين بدن ايا جرتاو اه ان لا فيلان كرو ان او اسو شرحو داني مدحوينا سوماليا سيدي او سميي عبد الله يوسف احمد الله نهاريستي مدحوينا كاها بودلان سندكي لبكوني افرتي سياسيين تا اركتيد فوق له وحي شيغيان ان تاني اي كو ايمان كرتو اسبدل لو واوين هدي داني او اسو شرحو او ديب او ديغي كرتا هانكي فرماجو لها ما دام اللبط دارود او ميسان عرس اي نخون ايان اسلامر كاسينا هدي او سشرحو هانكي مدهوينا وقت يوكا داعي فرماجو اياميشا كبحايا إلا لو كلسون يهي ايا او شاق ورباهين تا إن لغو قلقالين ايو سعيد داني او مر اسكو سو شرحي مدهوينا سوماليا او حدنا لدون ايو انو مركلا يسا شرحو وحال شاق ان داني او تاقير حوغن كهيست دولة ديمارات كعربتا سيكال هدا او نيقن وحا او ساحيب وين لي يهي مدهويني يهري سوماليا حسن شيخ محمود دورو شادا مدهوينا سوماليا ايا وحا لو قرشيي ان اي داعدو التوان كبش اكتو برسانت كاني تاس او إشا لغو وضا حيو عدو كسو بيحي كرتو سيكستا بها أهاتي مدهوينا وقت يوكا داعي فرماجو سيكستا او لغو تقلو سنكرو واي اسكو بهي سانيان مشارحين تمعارات كامو قفكستا او كسو هرجيدو في لا سوماليا نبات اينول ايا ايجا نددا الحوغن اي ملايين كبحين ايا سيدي ايكو هلي لهايين حلبانو نعم ليا لو اه نبات اينول لنا عكلا دورشة دا سوماليا او سر رسمي اهي لو قد دلي رئيس الوزارة حكومة دي حلقارسين تا محمد حسين روبلي ايا تببر او فري قد ديگا دورشو ينكا دالك هير فدرال ايا هير دولة قبلية حل سر رسمي اهي لو قد دلي دورشة دالك تببر كاو رئيس الوزارة روبلي او فري قد ديا دا كلد دوان اي دورشو ينكا سوماليا ايا سعون دونا مدى افر مالينا سيدا او قبه شيس كي اي كلا صحيح دين دولة دا يمامل قبلية دا روبلي او لحد لي يحبناها قد ديا دا ايا كولا دردارمي ان اي سيدا فوران او عدالة دا هاي اما مولان هوشة دورشو ينكا اي لو حل ساري guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa muhiim u ah hannaanka doorashooyinka dalka waxaana la filayaa in dhawaan ay si toos ah u guda galaan howlahooda sida ku cadeeshiiskii doorashooyinka oo ay gaareen ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedada dalka guddiyada doorashooyinka ayaa tababaro qaadanaya muddo u dhaxeysa 3 Juun ilaa 5 Julaay 2022 jadwalka doorashada ayaa shalay loogu dhawaaqay shirki madasha qaran iyadoo la shaaciyay in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 10 bisha Oktoobar 2022 dhinaca kale waxaa xaris si weyn loogu dabaaldegay dalka gudihiisa iyo dibadiisa 1 Luulyo kumanaan iyo kumanaan qofood oo Soomaali ah ayaa gobolada dalka u dabaaldegay 1 Luulyo xalay magaalada Muqdisho aad ayay u ciidaysatay isla markaasina meelaha qaar ayaa lagu arkayay in ay dadka si weyn u dabaaldegayeen shalay galab oo fariin soo diray wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe ayaa umada Soomaaliyeed wuxuu ugu hambalyeeyay munaasabada 1 Luulyo isagoo fariin u diray dadka baraha bulshada isticmaalo asigoona sheegay in qof kasta uu isticmaalo ama uu soo saarto profile-kiisa calanka Soomaaliya waxa uu yiri hal weyneeyo calanka Soomaaliya qof kasta ha saarto dhar ahaan ha u soo xirto ha ismuujiyo in maalintani ay nagu weyn tahay ama ay ku weyn tahay umada Soomaaliyeed dabaaldeg xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho madax kala duwan ayaa halkaas ka hadashay munaasabada 1 Luulyo fadlan dib u daawar keeni hore ee calan sida media xog xasaasi ah muxuu ahaa ujeedka kulankii Roble iyo mucaaradkii madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina rag waaweyn oo mucaarad ah ayaa halkaasii ka maqnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaar ah ay ku yeeshay magaalada Muqdisho kulankani oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay galab la soo gabagabeeyay isla markaasina jadwal doorasho laga soo saaray shirkii Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka kulankani ay xalay isugu yimaadeen Roble madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka socday golaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa gogosha dhigay oo madaxda casho sharaf u sameeyay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor golaha midowga musharaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee xalay kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali khayre cabduqaadir cusuble mustafa dhuxulow iyo cabdi naasir cabdulle xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore
الصومالي شيخ شريف شيخ أحمد هي السياسي عنك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه كواس أن لا عدين سبب تكباجي سيكولن كي أي حال يسوي مادن حبناها ككل الصعودي معارض كي الدولة قبل يدها هي حكومة فدرال كصومالية عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أي هوري أموجي سلوجي سكو أدن إسكو شاندين تي ودم بيسي إلو سمي يقول ديك دورة شو ينك بلس إلا أي حد ما جرو سياسي كهوري يمدى أما سلوجي هشيسكي شلي أي جاري مدى حد ما بول قبل يدها إي رئيس الوزارة روبلي كاس أو لغو عديي شهد دورة شد قرنكا دينا عكلا كوح قاتل لوغا تاغنا مقدشة دع حوغن او جي سجر شعب صوماليا دا يغان تلو صدقاي تلسك عيدن كبوليس كا صوماليا دا يفافاهن ديرا دا يكبيحي هول قلو اي عيد ملا امان كا ساعده اللا صو دافي كا سميين قده هم اغارد مقدشة كواسي او لغو سوغي اي امنيق قود اي عاصمة دا دالك صوماليا هول قلو داني او اها كوا قرشي سن ايا وحا لغو سو قبتي كو حبر عد اهي او دعك جي سن جري خار كمي دا يدك موين كبال كبنادير سيدا او شاعي يغا شان لي عبد الفتاح آدن حسن او كتر سن عيد مدى بوليس كا صوماليا عبد الفتاح يا شاعة كا قاضي ان رقاني اللا صو قبتي اي غاريين الا افري طوان روح كواس او حلقة قعانت اللغو سو ديجي يكو هولانا فرشادة دادك رايد كاهي سيداوك الوحاو انتاسيكو سيد داري اني كوه بيسنايين قرياها فوتفودت سيدا آكي فودي سوان بوستولة دي هولقالك بوليسك صوماليات وحا او اها ميد لغو باعسان ييكو حاها قولي ستادا اه اي دادك فرطا اسلا مركاسين بناي استيهان تيدا شعبك صوماليات وحا سورق شي ان لقبتو افري طوان روح او كل بيسنا نركا عيدان كا اياغا او وطي هبك فوتفودت ايو يريقاشان لعبد فتاح آدن او اه kusimaha afhayeenka booliska Soomaaliyeed dhinaca kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir bulshada gobolka Banaadir waxa aan ka codsanayna in ay nagu gacan siiyaan kooxaha kale ee aan ku raad joogno ayuu hadalkiisa si raaciyay maalmihii u dambeeyay ayaa waxa shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda ay ka cabanayeen dhac baahsan oo habeen iyo maalin ba loo geysanayay waxaana tani ay jawaab cad u tahay qeyladaanta ka soo yeertay bulshada oo qaati ka taagnayd murcad hubaysan si kastaba ha ahaatee labadii beri ugu dambeysay ayaa Muqdisho waxay ka dhacday gaar ahaan isgoyska Soobe rag burcad ah ayaa dukaan soo galay isla markaasina maalin cad ayay dhaceen halkaasina waxaa qabatay kaamirada CCTV ee ku xirnay dukaanka isla markaasina rag bistoolada wata ayaa soo galay gebi ahaanba dukaankii waxay ay ka xabsadeen taleefannada qaaliga ah iyo wax kasta oo gacantooda qaban kara sidoo kale lacag kaasha ayay qaateen tani waxay cadeyn u tahay in magaalada Muqdisho markii hore habeen laysku dhici jiray iminkana maalin cadday lays dhacayo guryaha qaar ayaa laysku soo galayaa layska dhacaya sidoo kale Muqdisho waxay noqotay Brazil oo kale oo maalin kasta lays dhacaya dhinaca kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa marka hore ugu hambalyeysay bulshada soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda oo weli lagu guda jiro qoraalka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ahi maalinta khamiista ahi ee ku beegan 1 luulyo tallaabadani ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid loogu dabaaldegayo munaasabadda 1 luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ayaa lagu yiri warbixinta si kastaba ha ahaatee birinta oo khamiis ah ayaa ku beegan 1 luulyo waxaana leenahay ummadda soomaaliyeed hambalyo gaar ahaan bahda calan sida media sida weyn uga xidhan aad baad u mahadsan tihiin waxaana idin leenahay hambalyo sanad guura wacan. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.